dagaalka shuruud la'aan hala joojiyo shuruud la'aan hala joojiyo waa qaar kamid ah siyaasiyiinta odayaasha iyo wax garadka beelaha makana iyo sidoo kale jijeele oo shir jiraayid ku qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Shabeelle annaga waxaan rabnaa nabad nabadaan rabnaa nabad waxa ay ku baaqayaan in la istaajiyo dagaal beeleedyada ka soconaya tuulada Beledanuur iyo sidoo kale agagaarkeeda isla markaana u dhaxeeya labadaasi beelood odayaashan oo shirkaasi kaga hadlayay arrimahaasi iyo kuwa kale oo dhowr ah ayaa sheegay in xilligan uusan dagaal xal ahayn loona baahan yahay in labada dhinacba oo walaalaha ah ay halkaasi ku dagaalamayaan dagaalka ay istaajiyaan si dhibaatada ka dhalan karta ee khasaaraha dhimashada iyo dhaabaca isugu jira loo istaajiyo qaar ka mid ah nabadoonnada shirka ka hadlay ayaa sheegay in labada beeloodba ay yihiin beelo walaalo ah isla markaana wada dega gobolka Hiiraan gaar ahaan tuulooyinka iyo deegaanada hadda ay ku dagaalamayaan walaalayaal ha isku dambaabina ilaahay ka cabsada dagaalka joojiya dagaalka joojiya waayo hadii maani walba aad isoo gurmatiin war ninkaad u gurmanaysid yaa waay ninka u gurmanaysid yaa waay ninkaad la dagaalamaysid yaa waay makano ninkaad la dagaalamaysid waa jajaala yaa ku dhaama jajaala ninkaad la dagaalamaysid waa xabada kuridaysid waa makane cid ku dhaanta yaa waay cid maanta dhaxdiina ka dhalatay ama maxaan ku rishay diris oo dhaxdiina ku jirta yaa waay ma jirta waay walaalayaalow taas markay tahay on la kala goynin on la kala hareynin dagaalka joojiye hor si sharoolna lagu joojiye labada beel baan fara anin nin fiiray laga yaqaanana waa ahay nin nabadoodna waa ahay nin haddan oo ashu ku edegamii waxaan codsanayaa codsi naga ah beel dagaalkii la joojiye wixii dagaalkaas keenay wada hadal ayaal waxayna baasha jeelay imakana hadda kor waa direen way heshiyeen mudal wacana maal waxa maalinkii lagu heshiiyey oo noo dambeyna way soo gnaa waxaan rabnaa beesha afar makani beesha afar jajaale bilaa shuruud in colaadaasi dhaqsaha badan ay ku joojiyaan maxaa yeelay waxaan maamulka gobolka Hiiraan waxaan aan u sheegaynaa haddii beelaha Hiiraan ka soo jeeda aan nahay inay dagaalahaas dadkaas walaalaha diriska ee aqrabka ee is haystaan dhiggooda bilaa waxa sharci darro ku daadinayo maamulka gobolka Hiiraan inuu dhaqsaha badan oo ku baxo dhanka kale wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo qayb ka ahaa shirkan jiraa'id ayaa si kulul eedeyn waxa uu ugu jeediyay siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka gaar ahaan kuwa booliiska ee ku sugan maamulka Hirshabeelle gaar ahaan gobolka Hiiraan in ay u leeyihiin awood ciidan oo ay ku dhex dhigaan beelahaasi ciidan ay ugu talagaleen islamarkaana labada dhinac kala qaada waxana uu sheegay in gacan saddexaad ay ku jirto kuwaasi oo gadaal ka riixaya dagaalka dhanka kale waxa uu sheegayaa wasiir ku-xigeenka in la istaajiyo dagaaladaas maadaama uusan dagaalka xal ahayn waxaan rabaa dhaliil inaan u jeediyo maamulka gobolka Hiiraan kan degmada iyo laamaha amniga gobolka Hiiraan ilaahay ka baqa hub in la eg waa haysatiin ciidan in la eg waad haysatiin ummaddaas waa kala dhexgali kartiin maalintii ugu horreysay inta tagteen aad ka soo noqoteen markaad dumarka sii jeediseen naxabada la ysku bilaabay ilaahay ka baqa ciidan aad meeshaas dhex dhigteenna ma weynin waay aad uga soo noqonaysaa maxay tahay mas-uuliyadnii saaran weeye madaxweyne ku-xigeenka ee ku sugan maxaa la yidhahdaa magaalada Beledweyne ku sugan gadoomiyihii gobolka joogo kii degmadaa jooga laamihii amniga dhammaa jooga intaas heer la eg oo dagaal inuu dhaco aad baan ugu walwalsannahay aad baan ugu walaacsannahay ilaahay ka baqa maxaa la yidhahdaa ciidamo kala duwan oo xoogga dalka aha joogo ciidamo kala duwan oo Hirshabeelle joogo waxaan baaq gaar ah u dirayaa korneelka booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle korneel Xasan Dhicso ilaahay ka baq mas-uuliyad baa ka saaran dadka reer Hiiraan ilaahay ka baq mas-uuliyad baa ka saaran dadka ku dagaalamaya magaalada Beledweyne waxa weeye ciidan ku filan waad haysataa inaad u dirto aad meeshaas dhex fadhiisato aad dhahdo cidii dulmanna dulmigaysa aad qabato cidii laga dulmiyahayna maxaa la yiraahdaa xaqeeda aad siiso ayaa laga rabaa oo amniga maxaa la yiraahdaa magaaladaas iyo deegaanadaasba aad sugto labada dhinac guryo ayaa la isaga gubay khasaare dhimasho ah ayaa jira dhaawacna warkiisa badaa welina waxaad moodaa in dagaalku weli uu sii soconayo cumar guuxurbaynta city Jowhar